بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن تو عن ونكسن إغياري ميلو بو أجوكتان هلكن وبرت عن كلنا يوتيوب كي نحرك ورقة قد بدأ برامج كان دكو قسو قد بدو نونا وحكم ده رغيع إيدن وحوقن أيا لقدر يام أيام مقادة مقدشهم عددك الشعب كأهي وحاي موجين أيام بقدين لحا يريرتو رغيع إيدن مدن وحالقا بقان أيا إن أي دالك كدعان شرقولو مركاسي أفغنبي لغو ترمامي معارضكو وحاي موجين أيام بقدين تي وغوحو غنيد وحانا سي آدا لوغا بقان أيا قرشها دبال دقا لبا إيا طبنك أبري حكالي أو برامش كان إذا كوكوسو قد بدونا وسارد أمنيو محاي كدقان تهي أمرك أي صوصارتي لحار غو آنكي ديب لوغوسو عري فرانسيسكو مادير سوى دوادا قودة بداعاس أيام فافاين دونا هدي بأورالي كأهدو هدي أدنوغو عصب تانا وحانسي شرف إيا كرامالي كاقة دربانيا إن أدنوغو سوى بيرتو هكاك دقاقية عيدان وحوغان أيا لقدري مياه مقادة مقدشو عاسمة دا سوماليا daqdaqiidan ayaa waxa ay yihiin dhamaantood kuwa daaran howlgalada laga baqan ciidankan ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwa ka tirsan military-ga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxana qorshuhu uu yahay inay xaqiijiyaan amniga goobaha lagu qabanayo fantastiyaha loogu dabaaldegayo 12ka April oo ah maalinka la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inkasta oo tuun xoogan laga muujinayo talaabadan hadana waxaa soo ifbaxaya xogga kale oo mucaaradku ay ka digayaan taas oo ah in ay qorsheynayaan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo kooxdiisa joogta filaa Soomaaliya in ay abaabulaan dibad baxyo iyo kacdoono waaweyn oo markaasi qalqal lagu gelinayo amniga guud ee caasimada mucaaradku kol hore waxa ay ka digayeen in markaasi ay isgacan saaraan ciidamada militariga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo adeegsanayaan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo kooxdiisa iyo ciidamada kale ee amniga xaqiijinayo inqilaab ayay si aad ah u odorsayaan dadka siyaasadda falanqeeyay waxayna sheegayaan in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ay suuragal ka tahay in uu qaado talaabo waliba oo uu si xaqiijin kareysa in xukunka uu sii hayo arintan waxay u muuqataa mid haatan cirka isku shareereeyso isla markaana banaanka dhigayso cabsidii xooganeed ee jirtay ciidamadan oo aan hore loogu arki jirin wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaa haatan la arkaya arintaasina waxa ay beertay walwal iyo cabsii horle oo dadka shacabka ah soo wajahday maadaama ay si aad ah kaga baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo waxay dadka shacabka ay muujinayaan walaacood la xiriir in waqtigan aysan suuragal ahayn in dalka uu ka dhaco isqabqabsi iyo sidoo kale in markaasii dadka shacabka dushooda lagu dagaalamo sidan oo kale Ramadaankii hore waxa magaalada Muqdisho ka dhacay dagaal culus oo u dhixiyay ciidamo mucaarad ah oo magaalada soo galay lana magac baxay badbaado qaran iyo ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalkaasi waxaa ka dhashay qasaare kala duwan oo naf iyo maal leh arinta weyn ee la diiday waxay ahayd muddo kordhin madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu sameystay oo 2 sano ahayd isla markaana uu ansixiyay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ciidamada badbaado qaran ee magaalada muqdisho soo galay waqtigaasi waxa ay sababeen in madaxweyne farmaajo uu ka laabto damciisi la xiriiray in dalka uu sii hoggaamiyo muddo 2 sano ah taasina waxay noqotay mid aan soconayn oo madaxweyne farmaajo waa laga matajiyay sida xeel dheerayaashu ay qabaan haatan waxaa soconaya qabanqaabo culus oo ciidamada militariga ah gaar ahaan ciidamada ay tababareen madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ama xukunkiisa inta uu jiray la tababaray iyada oo laga reebay ciidamada militariga ah ee jooga furmaha hore ee dagaalka kuwaas oo kol hore u diiday muddo kordhinta madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ciidamadan oo wato dabaabad culus iyo hub ayaa lagu arkayaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada muqdisho waxa ayna 12ka April oo 2 maalin un kadib ah dhigi doonaan fantastiyahaasi oo la xoogan laga muujinayo siyaasiinta mucaaradka ah waxa ay sheegayaan in waxyaabahan dhacaya ay yihiin kuwa markaasii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu ku doonayo in wadanka inqilaab uu kula wareego
inkastoo xogahaasi ay beeniyeen taliska ciidamada militariga dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo sheegay in tani ay tahay mid lagu muujinayo awoodda quwadda ciidamada militariga dawladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan jirin wax dan caama oo kale oo jirta oo ay ugu baaqeen siyaasiinta in ay joojiyaan falqaladaynta iyo ka dhex shaqaynta arrimaha ciidamada militariga dawladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan haddii ay suuragalaan sida laga cabsanayo ee uu doonayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa suuragal ah in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada badbaado qaran iyo sidoo kale kuwa daacadda u ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la ogsoon yahay in meel sare uu haatan marayo ama uu joogo isqabqabsiga iyo khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sarreeya ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen waqtigan inaysan aqbali karin in dushooda lagu dagaalamo, sidaas awgeedna ay dalbanayaan in markaasi ay dejiyaan madaxda ugu sarreysa ee dalka arrintan cabsideeda leh ee haatan soo ifbaxaysaan. Tani waxay sidoo kale walwalka ku sii biirinaysaa oo cabsi xoogan ay sii gelinaysaa dadka Soomaalida, kuwaas oo rajada ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho negi ah ay aada u yareyd. Doorashadan ayaa waxay noqotay mid in muddo soo jiitantay, waxaana haatan taagan isqabqabsi xoogan oo ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii la hakiyay kursigii uu ku soo baxay agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tilmaamayay 5 sano ee lasoo dhaafay milkiilaha dowladda. Doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayuu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse waxaa liiska xildhibaanada loo ogol yahay in ay shahaada qaataan ka reebay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf, kaas oo la ogsoon yahay in si aada u taabacsan yahay siyaasadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba dadka siyaasadda odorsaahi waxay muujinayaan baqdin inteeda la eg, iyaga oo ka digaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisu ay qaadaan tallaabooyin dalka burbur u horseedi karayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo maalmo ka hor la hadlay warbaahintana waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin tallaabo waliba oo markaasi looga hortagayo waxyaabaha uu sameynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas uu sheegay in waqtigan aysan suuragal ahayn inay ka aqbalaan xukun mororsi sida uu hadalka u dhigay. Al Cadaala ayaa la ogsoon yahay in uu si aada u taageersan yahay oo garab iyo gaashaanba uu u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sameynayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee uu ku doonayo in markaasi uu ku wiiqo awoodda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halka Farmaajo iyo kooxdiisu ay sameynayaan tallaabo waliba oo markaasi ay ku difaaci karayaan kursiga agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa la ogsoon yahay in uu yahay nin siyaasad badan isla markaana galaangal xoogan ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee haatan loolanka loo gelinayo kursigiisa. Tanina waxay baqdin ku sii beertay xubnaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka Rooble ay ka go'an tahay in uu bannaanka dhigo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama uu ka taqaluso siyaasadiisa. Inkasta oo tallaabadaas ay muujinayso in cabsi xoogan ay soo wajahday xubnaha ugu sarreeya dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaas oo qudhoodu haatan kala baqanayo, arrimahan ayaa dhammaantood muujinayo in xaaladda waddanka haatan ay tahay mid gebi dhacleynayso aan negi ahayn, isla markaana ay suuragal tahay waqti waliba in la isku fara saaro oo isku dhac ciidan uu dhaco. Hore waxaa u soo baxaysa xog sheegaysay in la qaarijinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu hore qudhiisa u sheegay in loo soo diray fariimo hanjabaad ah oo loogu sheegayo in la qaarijinayo. Arrimahan ayaa dhammaantood cirka ku sii shareerayo xaaladda cakiran ee dalka ka jirta.
waxana lagu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda ugu sareysa dalka in xaalka ay dejiyaan oo ay u tiraan qaranka iyo ummada Soomaad ee waqtigan tabaaleysan. Daawade barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtay, nagu soo biir. Ramadaan Mubaarak, nabadgelyo.